iyadoo wali lagu guda jiro xuska 18 May ayaa waxa loo qabtay laba kooxood oo ku wada ciyaarisay munaasabadan awgeed oo ay kooxi ka socotay dugsiga sare ee Sacaadadiin Secondary School iyo koox ku ciyaarisay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ayaa waxay ka dhacday gudaha magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Munaasabadan ayaa waxa goobjoog ka ah isku duwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Salal Salebaan Abaadir iyo Maxamed Cawaale Daahir oo kamid ah wariyaasha ka howlgala gobolka Salal. haddaba ugu horeyntii waxa ka hadlay isku duwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Salal isagoona mahadnaq ballaaran u celiyay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. sidoo kale labadan kooxood ee ciyaaraysay ayaa ciyaar kulul waxay ku dhaxmartay magaalada Saylac. isku duwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Salal Salebaan Maxamuud Abaadir oo ka hadlay waxa uu yiri أنا كفايزنا الدولة اللي بلاتها استيتون كمية شباب سومالان ونا فرينا قص هل ما شو صار لي استيتون كمية فرحة استيتون كمية حرلنا سان كاسر في ستة كبر وغلا بيجتشيو السدوها وسيرة ورفافنتا قبل كسلل أهنا وريها شبكة حرر نيوز قبل كسلل مدن محمد عوالة الظاهر إسلام كان وريها هول كيبل تي في waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan bulshooyinka Soomaaliland meel kasta joogto gaar ahaan bahda warbaahinta ee ku kala dhaqan daafaha caalamka ee sheegta magaca Soomaaliga ku hadla isla markaana u adeegsada afka Soomaaliga waxaan halkan ka salaamayaa sidoo kale labadeeda waalid Abu Cawaale Daahir Roob Lagasle iyo hooyadii Luula Sheekh Ismaan Ciga Bahdoon oo ku nool magaalada Xariira iyo walaalahay ku kala nool caalamka intiisa Saylac waxaan salaamayaa isbuuha wasaaradda dhalinyarada dhaqanka iyo ciyaaraha oo isagu barbarkayga taagan Salebaan Abaadir oo isaga maanta maalintiisii tahay maadaama uu joogno garoonka weyn ee magaalada Saylac imika waxaan albaabka uga baxaya Salebaan Abaadir soo raxiim waxa halkan sugnimid munaasabadii 18 May ee gobolka Salal waxa halkan ku tartamay laba kooxood oo ka kala socda secondary-ga iyo dugsiga dhexe ee degmada Saylac waxaan ilaa iyo bilyahan ku guda jirnay qabaqabada sanad guurida weyn ee 18 May Minister Somaliland waxaan halkan hadalyo ugu jeedinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland marwadiisa madaxweynaha ku-xigeenka iyo marwadiisa iyo ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo isku duwaha isboortiga ee gobolka Salal Salebaan Maxamuud Abaadir shirwac oo marlay munaasabaddan kaalin weyn aad uga qaatay qabaabulkeeda waxaan halkan hadalyo kale ugu jeedinaynaa dhammaan madaxda gobolka Salal. si kastaba ha ahaatee ciyaartan maanta ku dhaxmartay labadan kooxood ayaa waxay ku soo dhamaatay 2-1 halka kooxdu ay ku raaxday guusha kooxda boodhanka Sacaadadiin Secondary School ka socotay ciyaartan oo lagu xusayay xuska 18 May. Xuseen Maxamed Cabdilaahi Shiniran News Saylac.